إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسي ودرينا دتك الصوماليات اللي بعتدوا كسو قارتي مقالة مقدشة وأي دتك كحق درنو واستعمالين بلاية دا على قانون وحن تعسينا دمان ومدة الصوماليات هو يوم كي الصوماليات يقويسس كأكدنتين سيدوك لو حن تعسينا دولة الصوماليات أو أيدو كهولن إن أي وحكة قبط أرنكاس waxaa halkan caawis ugu yimid odayaashi Soomaalida oo ku noola Ohio waxayna tacsi u dirayaan dhamaan umada Soomaaliye meel joogtaba waxaanu hal daqiiqo aamuseena aanu duceynayna dadkaas ku geeriyooday gacanta ka xaq daran oo ku dhintay qarxii ay soo abaabishay balaayadu faatahnu marayna faatah waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hadda ninka midigta ee taagan oo kamid ah odayaasha Soomaalida oo magaciisa la yahay Abshir awalan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geerida ilaahay baa muxuu ahaa markuu binaadamka abuuray ayuu ku waajibiyay qof kasta inuu dhinto laakiin waxaan nasiib darraa dadka dhiiga cabka wax allaala wixii ilaa 10 sano oo ay dhiigaas gacanta kula jireen inay wali hamuunta hayso oo ay dhirgin taasina waxaan anagu eersanayaa dadka Soomaalida oo gurigooda ka soo toosayaan habarta gurigeeda ka soo toosay oo gurigiisa ka soo toosayo wiilka dhalinyarada walaalka gurigiisa ka soo toosay oo cadawgaas waa cadaw Ilaahay iyo cadaw Soomaaliyeed ee ku haya muxuu ahaa dhabta ku haysta oo qarsanaya Soomaaliduna dhibaatooyinka ka bixmayso haddana anagu iska deynin wax daran oo saqajaanka oo ina ku dhex jira oo Soomaali dumiska Soomaali dambe oo rajale ma jirayso waxaan soo jeedinaynaa oo dawladdana ka codsanaynaa gobolada ka codsanaynaa baadiye iyo geed iyo ceel meesh ku jiro qaran dubiska dadka xal lagu tago xal laga soo saaro xana la gowraco wax kale ma istaahilani assalaamu calaykum waraxmatullaah magacayga waxa la yiraahdaa Ibraahim Maxamed Arsheekeeyan ku magac dheerahay waxaan markaa ugu horeysa ka tacsiyeynaya dadkii Soomaaliyeed oo ahalka iyo walaalaha iyo waalidka balahay oo halkaas lagu xasuuqo gacan ka gardaran ay ku xasuuqday Ilaahay waxaan ugu baryayaa intii dhimatana in Ilaahay janno geeyo inta dhaawacan ay Ilaahay buusiyo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ma taqaanaa dadkaas waxaan na gaaray jabkii ugu weynaa baan na gaaray naxtintii ugu weynaydan maanta joognaan naxnay waxaan rabnaa in ummada Soomaaliyeed oo dhan ay halkaas midnimo ay ka muujiso ay iska aragto arintaas anigu dadkii baan u tacsiyeynayaa intaas aan ku soo gabagabeynayaa dawladda iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo culimada diinka iyo dhalinyarada oo urrada bulshada dhamaantood inay gacmaha isqabsadaan kulan nafsan daaqatul mawt qof kastaana waa dhimanaya dadkii naga dhintay tiiraanyadoodan caawa halka u fadhinaa faatixadana aan u marno waxaa halkan dhankayga midig taagan Xaaji Farax Cadde oo ah intaqaana nin caam oo odayaasha magaalada rag ugu waaweyn ka mid ah asagaan hadda ku wareejinaya waxaanu u taagannahay caawa halka oo aanu isugu nimid ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Soomaaliya magaalada Xamar inaan u tacsiyeyno qof kamadni man qoys waxay ka dhinteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan annaga inaga dhinteen kaliyeen taasi ma fadhidaana annaguna taasi baan u fadhinaa u taaganahay intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo qoysaskii ay ka geeriyoodeen iyo innaga oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed samir iyo iman Allah ka siiyo samir iyo iman Allah ka siiyo iyagana jannada firdowsa Ilaahay ha geeyo waxa inta raacda wala dhimanaya geeridu xaq weey hukunkani uu dhacay xagga Rabbi inuu ka ahaaday waxa ay mufkurad oo dhibaato ah kuwa dhiiga ku qubaysanaya ee dhiigya cabka ah ee maalin walba waxa iyo wax ka xun soo abaabulaya ee idin la jooga ee guryaha jiifa ee magaalada qarkeeda taagan in waxba laga qabanay dadkaas dad yar oo koroon wey
ciidamo badan baad ka rateen waxaanu Afrika laga keenay meel kasta laga keenay Mareykan laga keenay wax walba idinku kuli aad samaysteen wixii dhan baa jooga dayr waxa uu ka jiraa marka waxa weeyaan waxa jirta kulli dayac weyn baa jira masiibada sidaad isaga faydi lahaydeen anagu waanu idinka fognahay waxna kama qaban karo laakiin waan damqanaynaa jidhkan xanuunaya qalbigan xanuunaya waxa markaanu aragno waanu naxaynaa aad iyo aad baanu u murugaysanahay war murugada naga biyay idinkuna iska biya nimanka dowladda sheeganaya weeye arrintaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan u taagannahay caaway tacsidii dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada muqdisho haddii aan nahay odayaasha Columbus waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo dadka dhaawaca ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada ilaahay ka waraabiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhaawaca ilaahay caafiyo awal waxaan maqli jiray wasaarad baa la galay nin xil dhibaanaha la goobhayay wasiir baa ku dhacay caruurtii iyo naagihii iyo odayaashii iyo ganacsatadii iyo guryihii iyo hoteeladii way wax la burbushay weligay ma arag dad guban oo aad mooda salay maanta ka hor ma arag intaa noola waxaa sabaynayaan waxa weeye waa wiilashii u dhashay dalka waxaa suuragal ah oo aan shaki ku jirin dadkaas 230 lagu sheegay oo dhintay iyo 400 oo dhaawac ah walaalkood iyo hooyadood inay yihiin nimanka dilhaya dadkay dhaleen iyo kuwa dhashay inay yihiin shaki ku jir Ethiopia ma imaan Kenya ma imaan Mareykan ma imaan cidna way soo duulin waa nimankii ku noolaa magaalada dhexdeeda wax ka leenaya ama gowladaha ka yimaadaan ama ka soo galeen isteeda kale waa Soomaali Soomaali waxa baabinaya waxa la dilhaya waa Soomaali waa odagii waa hooyo waa walaal waa gabadhii waa aqoonyankii waa ardadii jaamacadaha qalinjabisay waxa aan loo aadeyn waa ummadii dhaqaalaheedii iyo dhaqankii hawsheedii waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya waa iska qaban kartaa dadka leenaya waana la siqaanaa qofba qofba yaqaanaa ha la qabto dadka ha la iska dhiciyo anagu waxaanu leenahay dhibaatada meesha ka dhacday aad iyo aad baa Soomaalidu dhan ka kacday ka xuntahay ka tacsiinaysa ilaahay jannada ka waraabiyo intaas aan kaga baxaya waxaan halkaa uga tacsiinaynaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhamaaday Muqdisho ilaahay naxariis iyo jannada ha siiyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii ehelka ay ka dhamaadeen naxariis samir iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteen waxaanu waa masiibo qaran baa la dhihi karaa islaanimona ma ahan islaanimona iska badaaye xataa bilow aadnimo ma ahan waxa meeshaas ka dhacay meeshaasu dadkii shacabka ahaa oo kala gooshayay oo wax gadanayay oo xamaalanayay baa la dhameeyay waxaasna xeer militarina ma ahayn meel dowlad degtana ma ahayn ujeedada laga lahaa ma garanayo dadkaasu anigu kuma tilmaami karo inay bilow aadan yihiin islaam iska badaaye islaam waxaas ma falo islaamkiiba ceebaynayaan bilow aadanimadiiba ceebaynayaan marka dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in nimankaas hawl laga qabto oo aan la sugin oo naf iyo maalba lagu baabiiyo meelay joogaan annakuna waa garab galayna insha allah waana u taagan asalaamu calaykum inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa waxa weeye geeri tiraaya leh waxa weeye geeri aad iyo aad zalaazil aadami uu dhimo kii ugu weynaa weeye zalaazil aadami uu geysto kii ugu weynaa weeye oo dhaca qadarku waa dhacaa waqtigooduna waa galay laakiin waxa dar xumo ah ay xumada ay naloo geystay oo ay Soomaali u geysteen oo magaca muslimnimo u geysteen ba ay xumo ah waan laga gamin karin taas aanu ka xumnahay ma oran karo caawa nimankii wax sheegan jiray ama weekaan jirayna waxba moodaa inay ka awood badan tahay qaraxa kanu iyagiina ma hadlin waxaan leenahay dowladda tacsidii haddaanu dadkaanu galay oo dowladda gaarsiinay ilaahay ummaddaas wixii dhaawacana horta hawboogadhay wixii dhinteen allah u naxariisto ilaahay saasaan uga baryeenna ilaahay rabbiintii dhimatana u naxariiso inta bugtana ilaahay rabbigee u shaafi ilaahay rabbigee wuxuu ajaro wadaa jarka dambena naga qabo kan horena ilaahay dow ka shif wixii sameeyey ciday u tahayba ilaahu waanu waaninu ku kashif ilaahay saasaan ka baryaya
مركا هالكا وحن ليه واحد مودانا وحبا وحيكا وود بدينه دور دو حان كوطانينا إنان إقارين ميركستو أي لقشو إن باريتان أي سميسو آن إنا قارين ميركستو أي لقشو أنقو مركا وحن ديارون نهي هدانو داد كدبدها عنو نهي هدانو عاو كولومبس وهاي عنو كهدلينو هدانو جالية ديانو تاقن نهي ما أهوا عن بارينينا ما أهوا إيديننا مروق إيو مال بانو لقرب تاقن نهي يعني. Somalina waa inay ka dhaa umrug iyo maal maanta ama aan wada dhimanno ama dalka horeyno wax ka dhaxayn kara ma jiraan ay waxba lama noorin halkii ugu dambeysay maraysa taasaanu diyaar la nahay inuu ku baaritaanka iyo cadeynta iyo waxa qaban kartaan soo sameeya anaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu halka aanu ka guntano oo aanan il dambeys ku qaban qoys ma aha awl qoys baa lagu tilmaami jiray farqad baa lagu tilmaami jiray waxa kan waa dhaaftay ama qoys baa wax la yeelay ama reerabel baa loo jeeday midna ma aha waa Soomaali baa loo jeeda Soomaali baa loo jeeda muslim baa loo jeeda magaci baa la baabinaya muslimnimada iyo Soomaalinimo ilaahay hayna ka qabto waxaan ummada Soomaaliyeed dhamaan meel kasta ay joogto u direynaa tacsi anagoo caawa isugu nimid golaha naadigii Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ama community-ga Soomaalida magaalada Columbus Ohio wadanka Mareykanka waxa weeye mutuuxa jooga caawa halkan ka soo qayb galay kulankan ee ganacsatadii odayaashi ismadii wax garadkii dhalinyaradii ee Xasan Dheero isaguna a community leader-kii dhamaan xil dhibaanana la jooga dad badan oo akhyaar oo marti sharaf aan la joogta dhamaantayna waxaan tacsiir u direynaa dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen xasuuqii lagu geystay dadka maxaan ku dhahday maanta shalayto ka dhacay ee hudheelka iyo agagaarka soobe waxaan u leenahay intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacan ilaahay ha u booga dhayo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut ilaahay baa quraankiisa ku sheegay sida uu abuuray nolosha ayuu geeridana uu abuuray laakiin midda noocaana geerida noocaana waa mid ummadii Soomaaliyeed lagu dabar goynayo inkastoo qof kasto ajashiisa uusan dhaafeynin haddana mid dareenkeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena kacisay noqotay waxaan la qabaa tiraanyada iyo dhibaatada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ay dareemayso dareenkeega ma soo koobi karo xalay wallahi ma seexan waxaan ka fikirayaa waddanka maadaama aan anigu waddanka hadda ka imid xaaladiisana ogahay tan oo kale weligay ma arag mana maqal xataa taariikhda kuma maqal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dad badan oo khiimo leh baa naga baxay laakiin tan oo kale weligeedna ma soo marin si kastaba ha ahaatee tan hadda dhacday kulley taariikh bay noqonaysaa midda soo socota sharteeda allaha naga qabto dalkan iyo dadkan allaha ka qabto dadkii laga dhintay oo qaraabadii laga baxay waanu la tiraanyeysanahay waanu la dareemaynaa dhibtii gaartay shaydaan iyo qaa'in iyo dhaalim ayaa dhibaatadan geystay oo ilaahay sabab uga dhigay waxaan leenahay dawladu sida awooddeeda aan ku ogaa way fiican tahay inay dadaal u gasho sidii lagu heli lahaa maskaxdii iyo caqligii iyo maalkii ka dambeeyay allah u naxariisto dadkii ku dhintay mar kale waan ka xunnahay aad baan ugu xunnahay ka duqof ahaan iyo ka jaaliyad ahaan iyo ka dad ahaanba aad baan ugu xunnahay naxariista janna allah ka waraabiyo dowladihii noo gurmaday guud ahaan islaam iyo gaalab waxay ahaadaan iyaguna waa mahadsan yihiin dal soo kacayaanahay inaanan dowlad macnaha burburkii iyaanan lagu ilaawin baan iyaduna baaq u direynaa dowladaha kaloo caalamka ah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un dhibaatadii ka dhacday magaalada muqdisho soomaali oo dhan bay ku dhacday 18 gobol bay ku dhacday sababtoo ay tahay dadka meeshaas ku dhintay rijin gaar ah kama imaan Soomaali oo dhanba ka yimaadan kana dhinteen waa ka tacsiyeen waxaan leenahay mar hadii aad aragtay Soomaali waxa ku maamada haba waa lagu dalbartaa mar hadaan aragnay dhibaatada nahaysa iyo inaan nolol naxariisaneyn inaan ka gaashaamano oo taasoo kale si isna noogu dhicin aan ka gaashaamana dadweyne iyo dowladba aan iska kaashanaa la rabaa waxaan ku baaqayaa dadweyne iyo dowladba in la iskaashado oo cadow la iska qabto baan aad u soo jeedinayaa waana ka tacsiyeynaa dadkaas aad iyo aad baad u mahadsantihiin
waxaan rabaa inaan mar kale iraahdo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha Soomaaliyeed ee waxgarad ka soo qayb galay shirkan oo ujeedadiisu ahayd tacsi loo diray dadka Soomaaliyeed ee aan dhammaanteen aan nahay isku mowqif Soomaalinimo muujinayno dareenkayaga aanu ka qabno dhibaatada meesha ka dhacday aanu qabno aan runtii ka xunnahay kulligayo isla mar ahaantaasna aanu gacmaha isqabsannay gacmahana isqabsanayno waxaan rabaa meesha inaan ogeysiis ka sheego oo dadka Columbus joogaan u sheego waxaan qabanaynaa shir weyne baroordiiq ah oo dadkaas dhibaatadu ku dhacday aanu ugu baroordiiqayno ilaahay hadduu idmo asbuucan aan ku jirno dhammaadkiisa ama asbuucan dhexdiis waqti kasta waa soo sheegi doonaa waxaan idinka codsanaynaa inay had iyo jeer jiri doonaan dadka feer orda oo mar walba yiraahdo waxbaan samaynaynaa odayaashaan baan guddi ka samaynaynaa dadka Soomaaliyeed baan guddi ka samaynaynaa hooyooyinkaan ka samaynaynaa dhallinyaradan ka samaynaynaa iyaga oo wada socda baan hawshaas la qabanayaa ilaahay idinkii waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed waa idinku filan tahay ummadda Soomaaliyeed waa idin deeqdaa waa idin taageeradeeda iyo ciidankeeda iyo awooddeedana way leedahay waxaan idinka codsanaynaa inaad ka hortagtaan horarkan waxaan idinka codsanaynaa arrimahan ma ahan arrin gobol iyo dowlad goboleed u yaalla arrimahanu ma ahan arrimo xisbi gooni u yaalla arrin qabiil gooni u yaalla ma ahan arrinkan waa arrin ummadda Soomaaliyeed taabtay waa arrin kulayl muujiyey oo arxan darro ay muuqato waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel la meel ay joogaan gacmahan isqabsanno khilaafka dhexdeennaaba laga faa'iidaysanaya qof kastoo maanta nool wuu dhimanaya waxaan u baahanahay intaanu nool nahay baan wax tari karnaa qofkii noolba wax tari kara inaan iskaashanno ilaahay aamino dad muslimiina baanu nahay annaguna aan isaamino waxa caloosheenna ku jiraan aanu ka saarno iskaashadnana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu